نقضياش عقاشة وحقرد كمامولك الدقمة بلوديك قبل كاتقدر وكورن والبهنات كوقبتي قداها الدقمة ايا واحي تاقرين قوانك حكومة دا سومالي لان يمدو كورنت اللوسمي يمدحوينها وحاني بلشد الرير سومالي لان يلابد حسبي معارض بوغو باقين إن ليلاليو أبنقا وحينا شيغان اللي كسور تشيدان عيد كستو أمانك سومالي لان خلق القلين إيسا وحينا كورد أرادين أهمية دا إن بدقليدو لا بحي وحانا هذا لدو دي كمي دا سيداتان هادي آن دقمة دا نحي بلديق دمان أنا قوكو هذا يا قضياشا وحقرتك علوم هذا ما ملكا دمان إنت ما أنت حلفت إن شو قت قطبك أنا قوكو هذا النا وين نبت جليده نبت جليده وغالي شد قضياشي خروه هذين نكي وحقرت ذين هو قرن يا قوش حقه وانا بد وحن وباقنا حدانو دقمة بلديق نهاي وانو تاقيرسان نهاي ما تاقيرسانين شوباري ايا دقان لطورو ايا تير هبيل ايا وحف عدمة في دمات عيا ما تاقيرساني وانو نعم بارينينا نبدا ان ردنا نبدا ان الاشنو قدف كانو كباغرنا كاوي وحالاقا الله يعونو وارمان نبتكليو hogaagan ku soo kordhay dalka Soomaaliland ee dowladu arkaynaa xisbadeed mucaaradku inay balaayo u gacan taagteen oo yiraahdeen dawladda ma aaminsanin ama xiligeedii waa dhamaaday salaajigeed waxaan arkaynaa inay ka falceliyeen caalamka dhamaantii inay ka falceliyeen oo uga digayeen Soomaaliland qalala qalaasiyo dhibaato ka dhacda marka ay ka tahay de waxaan leenahay xisbada mucaaradka looma baahna shabash iyo dhibaato iyo wax maanta inagoo 3 sano jiray oo waayahay in soo maray aynu ogno wiil iyo walaalba ku soo weynay inay maanta hadana dib u bilaabato dagaalkii ehliga ahaa de looma baahna waa degmada Beledweyne taariikhdu waa 16 bisha 12aad 2022 waxa halkan maanta isugu yimi maamulkii ciidankii iyo shacabkii degmada Beledweyne oo isu dhan odayaashii khaasatan usiimaatinkoodu u daaran yahay nabadgelyada degmada iyo nabadgelyada gobolka iyo nabadgelyada Soomaaliland nabadgelyadu waa nolosha wax ka horeeya oo nololihi ma jirto halkan waxaanu isugu nimi baaq nabadeed waxyaabaha jirjira oo dalka qeyla ka baxaysa waxa la leeyahay oo aan badan dhagahayga maqlayaan in xisaabtii mucaaradku tiri dowlad ma jirto markay saa leeyihiin dowlad ma jirto waxay noqonaysaa Soomaaliland ma jirto degmada Balakhayr waxaanu ku qabannay hadaan odayaasha nahay deegaanka iyo maamulka degmada ka jira haday gudoomiye tahay iyo haday taliye tahayba waxaanu ku qabannay xaflad xafladaasoo u dhigmaysa nabadgelyada dalka anagu hadaan odayaal nahay hadaan shacab nahay hadaan dowlad nahayba degmada hadaan anagu waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo dalka Soomaaliland 1900 maalin arbaca 10kii subaxnimo ayaynu waxaanu kaga dhawaaqnay xafiiska wada saabka ama madaxtooyada gobolka Togdheer horteeda waa go'aan aynu qaadanay inaynu noqono Soomaaliland ilaahay wuu inagu guuleeyay inaynu joogno xigla qaylo ma joogno xilli mudaharaad ma joogno waxaanu joognaa xilligii dastuurkii aynu dhiganay muxuu qoray xuna faraya ee aynu ansixinay intaa kadib maanta waxaa la isugu yimid nabadgelyo waa nabadgelyo laga hadlayaa waa dan waa wixii danta la mooday odayaasha oo dhan waa ka soo hadleen iyo cidii hal hadalka u kacdayba iyo Soomaaliland oo dhan nabadgelyo ka hadlayaan horta marka hore
madaxweyne sida la sheegay madaxweynaha bedela madaxweyne madaxweynuhu baa bedela looma yimaado meel cidla oo aan cidina haysan madaxweyne iskama yimaado madaxweynaha maanta jooga waxaa la doonayaa inuu wanaag kaga tago waxaa la doonayaa inuu sharci kaga kaco waxaa la doonayaa inuu meeshii oo camiran dadkiisii iyo dalkiisii iyo xafiisyadiisii iyo horumarkiisii oo camiran inuu ka kale ku bedelo haddii madaxnimo ay imanaysa reer oo sidaa imika ragga iga horeeya qaarkood sheegayay dee raggii horaa madaxnimo reer ku heli lahaa oo ku filaan lahaa doorashadiisa markaynu ka soo qaadno siraanyi ka horreeyey muuse ka horreeyey waxa marka la beeleeyo ee wax la sheego la yidhaahaa beesha marka la yidhaaha ayuu ka soo jeedaa deeraadanood agteed yeelaa xiis buu ka soo jeedaa hadduu wax ku qabsanayo kursi ku fadhiisan karayaan dee kuwaasaa ku fadhiisan lahaa cid keligeed iskafeynaysa ma jirto reerkuu ka dhashay cid kursiga ku fadhiisanaysaana ma jirto siraanyaa lagu fadhiisan lahaa أحمد سعيد هرسي وركة تلفزيون عالمي سي بي تي في دقمة بلوديك واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش سمع ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها